سيدي نوغ نهي وحي نمانتا وشوغنا كورميركي سنة الله ها و سنة كستا دبيا قديسة لغو سو مرا دمان دقموين كما ملداد جينتو اي كسعطو سيلو اوغادو سنة كاسي وحي قرشيسنا وحي كاقب سومي يا وحي آن قب سومين تاسينا وحي مهيمو تهي مركا قرشا لدجيو قرشا هاسي وحيو باهن يهي ان قيمين لغو سميو ان وحي لقرشي لقاري iyo inaan la gaarin marka degmada Boorama oo sanadkii labaad ay noo tahay muddada mudaxiladkayaga sanadkii hore meel wanaagsan baan soo gaarsiinay oo wixii noo qorsheysnaa 100kiiba 100 u dhamaaday sanadkan aynu ku jirnay 2022 kana wixii aynu qorsheynay dhamaan labada wasaaradooda waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay'adaha taageera ee UNICEF ka mid tahay iyo dawladda hoose ay qorsheeyeen wixii ka qabsomay kulli shaqaalaha hawsha noo qaabilsan ayaa soo barsad gareyn doona waxaynu ku jirnaa waa bishii ugu dambeysay siday noognahayna 4ta quarter wax kasto la qorsheeyay ba quarter kasta in wixii loogu tala galay qabsomay ba muhiima waxaan ku rajo weynahay in wixii la isla ogaa ay meel fiican marayso waxaan ka arki doonaa hadii la hayda presentationka iyadoo waqtiguna uu gaaban yahay kormeerna kulli ay nagu tagi doono waxyaabihii qabsomay mar labaad iyo mar saddexaad sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqataan degmadii Boorama aynu isla aragno isla qiimeyno wixii qabsomay iyo wixii caqabada jiray dhammaan waan uga mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiintii halkan ka hadashay soo jeedino hoogii meelaha ugu muhiimsan ee la taabtayna waxaa ka mid ah waa xogta xogta kulli way joogaan REO-gii iyo DMO-giiba wasaaradda isuduwii caafimaadka iyo waxbarashadu xogtaas waa xog rasmi ah aynu hayno tirada iskuulada degmada Boorama aynu ka shaqeynaa waa 20 MCH-yaduna waa 15 adeegay bixiyeen inta qof ee rag iyo dumar ku jirana waynu haynaa korarkii sanadkii hore iyo sanadkanna waynu haynay laakiin soo xogtaasi kumay present green sida shaqaalaha loogu soo jeediyay waa inaynu naqaano baseline-ka meeshii nu joognay iyo meeshii nu dhaqaaqnay tirada klaasada ay noo kordhay iyo intii ay ahaayeen tirada suuliyada ay noo kordhay waxqabadku markaa wuxuu muuqanayaa halkaynu ka dhaqaaqnay iyo halkay gaadheen iyo inta qof ee loo adeegay inta ugu badan waxyaabaha ay noo dhimanno waxay ku saleysnaayeen waa quarter quarterkii afraad baa dhamaanaya marka December ay dhamaatana waxa rajaynaynaa in 100% waxqabadkii la isku ogaa oo sidaa ku qabsoomo wixii soo jeedinahaa waan qoranay hadii la hayda sanadka dambe waxa rajaynaynaa inaynu sidaa ugu dhaqanno waxay noo haray kormeerkii kormeerka waxaynu ku tagi doonaa hadii la haydaahdo wadada Aadan Isaaq oo halkan inaga dambeysa ka bilaabanta waxaynu mari doonaa wadada kale ee Dhamuug oo iyaduna aynu istaagi doono xariga ka jari doono waxaynu kormeer ku tagi doonaa Sheekh Cali Jawhar MCH-ki cusba ee laga dhisay iskuulka inoogu dhow ee aanu dhisnay wuxuu ku yaalaa jaamacadda Camuud agteeda.